hadii aduu codkaaga dhigi waayo, ubadka caruurtaada hantidooda haduu ka hadli waayo, haduu dayn waayo, waaban khaarijino waa la waayi. Inuu inkastuu isagu wixii Ismaaciil Cumar uu kula soo hadlay xitaa uu wax ku darsado darkaysay, waxaad maqlaysay inuu baasaboorada iibsho, waxaan maqlaynaa inuu lacagta faaliska sameeyo kontrabandka ee maaragtay dollarka faaliska inuu sameeyo sarifo, waxaan maqlaynaa inuu gurigiisa tarasoor ka dhigtay, waxaan maqlaynaa inuu baldhuqo markuu dadka ku laayay uu idaacaddu v a odu markay waraysatay uu yidhi xaggooga ma garanayna xaggayga laba askari iyo waxbaan uu ninkii b b c da ninkii waraysanaya yidhi waarma dad cadow ah oo dadka reer jabuuti aan ahayn baa soo ni soo weeraray mise waa shacabkii reer jabuuti waxaad sidaa leedahay hadalkaa uu yaallaa ninkii aan ogeyna hadallada naxliga ee caynkaasa ku hadlayay ee tacaddiga iyo kibirka ee ragga qaawinayay dhallinyarta markuu qabta qaawinayay ee wuxuu ku hadlayay iyo wuxuu samaynaya la ogaa haddii dembi loo soo qabto oo wixii uu galay lagu soo oogay dee waa horeba gabood buu geli lahaay oo waan arki lahayn laakiin waxaan u malaynaa in kursiga uun laga qaadanayo oona wax dembi ah haba yaraatee aanan lagula xisaabtamayn waxaan maqalay gurigii lacagtii uu hayay arshiifkii warqadihii wixii buu qayb gubaalyuu gubaal la leeyahay been inay tahay run inay tahay ma caddayn karo maxaa bal ay kuula eg tahay ma kursi ka qaadashada unbay ahayd mana dembiilu haayoo dembi baa lagu soo oogay bal arrintaana bal in yar ka taabo horta cabdilaahi cabdi waa dembiile shacabka jabuuti uu dembi ka galay waddankii jabuuti uu dembi ka galay caalamkii jabuuti uu dembi ka galay wuxuuna yidhi dadkii siyaarada dhiganaya ee ciise ee buldhuqo ninkii rasaasta four o'clock morning horta ku riday ee markii ay iska caabiyeen booliiskii iska caabiyeenna odagan duqa u tegay ee xaarka ka socdo ee yidhi meesha jabad baana soo gashay dibaabada isoo kici iyaguna way sugaayeen dhiiqadana isagaa la horgelinayay waana ree abtigii wuxuu saa u baabiyey akhriya duyo midna ma saamaxayno ilaahayna waan ku xawilnay masiibaha duyada ilaahay inuu kaga jiro ayaan ilaahay barayaa oo jufadii ugu shaqaynaya nagu soo diraysa un isaga hilibkiisa googooyaan ay lalaadiyaan ay wadhaan ay aqalada ku wadhaan sida dharka ayaan rajaynayaa ninka boodan la yidhaahday intuu belbelo kambaynkii tegay ayuu yihi ree jabuuti oo tuugin baa tihin baabuurta etoobiyaankaa saliidda ka xadiin oo dembi buu shacabka jabuuti ka galay cabdikariim aadan sheer anugu wax dembi oo aan ku arkay isagoo nin canfarya gacantaa un haysta sida khaniisiinta yaan arki jiray laakiin dadkuna waxay yidhahan wuu noo fiicnaa waxbuu noo qabtaa laakiin ninkaay oo dhallinyarada jabuuti shaqo gelinaya wax u qabanaya lama arag laba gabdhooda hola ee laba gabdhooda yoolis muusa oo wasaaradda maaliyadda meel sare ka jooga oo ay munasharana kow ka tahayna shaqada uu ka eriyey anu naxariis hadduu qofku u galayo dadkiisa ilaahay baa u naxariisani laakiin haddii naxariisu u gelayn markuu jubada dabada u leefayay oo dadkiisa uu gumaadayay kolkay jubadii iska hor yimaadeenna waa annaga naxariis naga sugayo shambuse laga edaamaa tahay dhenge bilaabaa la yidhaa dhagaxda liqa halkay jubadaana dhibto waxba nagama gelin shalay dabada u leefaysay marka ma cabdilaahi tani maanta inta yare la qabtee shaqada laga eriyay wax ka weyn baan rajaynaynaa inuu ilaahay na tuso intaa noolaha inuu in lagu sameeyo jufadanna qofna uma naxayso way kugu shaqaysan waxaa jira mamaa la yidhaahda ninka basaaska intoo lagu shaqaysto shaqaysto marka uu howlgab noqdo waa la dilaa si una sirtii u faafin jufada la shaqaynoona waa la khaarijinaya gabi waa iminkana kuwii de meesha jooga way gaboobeeno caruurtoodii baa loo sifaynayaa dee dad kacayo oo iska celinaya hadday waayeen oo reer jabuuti ay meel ku hubsadeen oo sacweyda ka wada dhigeen anaa holliya anaa muusiiyo anaa dhagaxayo anaa warona maalinda waxaan daawanaya rag warona oo yidhi cigaal shidaad baan dilay oon magtiisii ilaa maanta bixin ciise o dhan baan laynaynaa dad baan laynaa waa la wada gabtay wixii meel ay gaadheenna ma jirto kuwan qurbeen sheegayna halkii unbay kala raaceen kolka waxa weyaan sidee baan ugu seen u aaminaa
هل سؤال باي هدي دات هو حيليهين ان رجو حيليهين ان محالة دها ان بهدل وان كوين هاي بور كان اسكجف يارتوا بربر دحستي هاي بي رجي ما ماسق هذا يانو ان وحيليهين دول كيبان هجاجينينا وحي حضي او دنبان سوق بانينا وحي لخربي بان هجاجينينا عدالة ديبان سمينينا marka dad baala mamasan ku imi ka unbay ba shaqada bilaabeen iyo dawladdu ye in hal garab joogsado oo ma aragtay wadiga arkay cadaalad bay wadaan marka arintaas maxay dadkaas maxay kuula eegtahay mise dariiq bay banaysanayaan ay maraan oo iska xaariyaan qofofka ay ka shikiisan yihiin ama ma aragtay inay dhig ku jira ay dareemayaan maxay ka dhigantaa arinka walaal ilaaha ويش بدور عدي بقى كوكوستو ما ما هتلا هذا قلتها هذا الرون كتاي واي رون كتاي كوعا كبلابان كوعا كبلابان سوما ها وقت السوق كتان كوعا وجامع الجيل كوكا كياي ترى سكرية كان بنتا كلام الله بنتا ستة لما كياي نيكل لا يرا إسلا يا كم دياي نيكي كلي فؤاد لشكل كريه وعيش لا ما أنت مشاركي زعونا hakana soo qabtan kali boorka u fadhiye boorka jufadii soo dhan shaqada galiye dad kale eriya soo qabtan kolkay kooga soo qabtan ay diiniga ku gowracaan iyada rumaysanayna anagu laakiin intay daarada duu ka dhisanayaan lacagti wadanka u rusanayaan haraanti waa ka far badatay kolka been inay anaga nagu maadaanin afarta sare been nagu wadeen waan baranay beentiina weya waaba ka bari waxaas aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa waraysigaaga aad maaragtay naga ogolaatay iyo sidaad uga qayb gashay barnaamijka iyo sidaad uga jawaabtay su'aalaha aad iyo aad oday cumar oo nagala qayb galay barnaamijka aad baan ku salaamayaa okadi balnaa Ethiopia aanu leexanno kulayba arrimaha danta guud jufadani meesha nagu ciyaareysa unbaana wareeraysay baldeen ciid kalena aanu leexanay galbeedkii arrimihii galbeedkii maxaa kala socota xagee tala maraysaa muxuu talo bay wax weeyaan tala nin la ugalgasha toosina waa warkiisaaba la yidhi dalkii galbeedkii soomaali galbeed waa kan lanoo qabanaya cunaha rag baa cunaha lanoo qabanaya laakiin ragaynimada ciise weli rag baa nool itaal meelu na dhigaba inaan qorta dhiganana ma rabno xalay waxaan laadlaya cadaytu gabadh baa ragta anduufa gabdho iyo inamo halkaa ku jira magaalada imanka cadaytu iyo garba ciise u dhacaysa anduufa halkaaba weli ciise u degan yahay ciidanna way haystaan wax gargaara ma haysano waxaana leeyihin wadooyinkii raashin haddaan sooba iibsano wadalla noo mariya ma jirto waqti bay naga qaadataa kolka ogaaskii iyo raggii maamulka iyo ragga oran jira odeeda 12-ka iyaga qudhadooda maamuladan baa saameeyey oo sunka ku taglaalay aqaladoodii bay ku ekaadeen iyaguna sidii bukaanka kolkaas maxaa tala ah labadana wada khusaysaaye waa dan guude dee waxaad tiri haddeer dibiga gowrac weysha ku quustay kolkaad meeshii calanku ka taagnaayee ciise iyo canfar iyo ciddii kale la deganba way ku noolaan waalan jaarka iyo jiiraanna way noolaanaysaa noolaynaysaa aan lahayn marka aan ku dhimanay ee ku baaba'nay ee ku qaxnay ee sidaa dadkii loogu galay rasaasta lala dhacayo ee sharcigii la boobay ee kaalay iga qaad xoog lagu leeyahay anigu kuwa galbeed jooga waxaan idhi kuwa anigu dee balaasba uma hayo waxaan idhiba kuwaas waa dibiga way quusta ay ku jiraan un baan idhi waxaan anigu igu dambeeyay.
dadku reer jabuuti ma ogo anaaba gashaday oo dewaaban sheegayaaba oo horena waanu sheegay haddana waniga kugu soo celinayo waa calankii sheekh muuse odayga sheekh muuse calankiisii ayuu ismaaciil cumar ka dhigtay maxaa ku dhaca calan dadkii waadiga arkay uu wada xidhay waxaan qalbiga dhex lagu wada sitaa waa baalkii sheekh muuse lagu wada sitaa marka sugaab marka waxa weeye calan odayga sheekh muuse waa anigii kuuri maalin baa la weydiiyey oo la yidhi intuu noolaa war waadigan sheekh isku sheegayo intaasoo 100 oo qof oo ku ag joogto meeshaada joogtina qof salaad tukanaya ma jire siday isku qaban baa la yidhi wuxuu yidhi war dadkan meesha joogeed erkaysiin waa dad waalwaalan wax maaragtay fayow kuma jiro meeshuna waa xabsi waa xabsi aan dadka ku hayo markaa dadku dharkiisii hadday wada xidheen waxaan idhi ummadda reer jabuuti xabsi bay ku jiraan oo garanka akhtarka maalintii loo geliyey iyo qofkii gashadeyba waa qof waalan marka weli galbeedka garankaasi miyuu gaadhay oo arag garankaasi xaggaa miyuu gaadhay horta laakiin nin baa baaday oo baaditaan ku sameeyey waa wada naqaanaa ninka xasan sheer odagaa inuu ku dhintay goojaam oo nin xamashi uu leeyahay hebel hebel waa ka maydkiisii sixirlow buu ahaa gaal buu ahaa soomaalida uu qaldayay ayuu leeyahay laakiin ilaah baa naga garane ilaahay baa naga garane videogana waan daawanay marka odagaay salaad ma tukanayn allah u naxariistay aabbahay hadhagaale eriya baadiyaanan uku dhashay oo sheekhyo rag iska dhigaya oo calankaa sita iyaa noo iman jiray aabbahay xooluhu siin jiray marmara uu raa'i jiruu lasoo guraya adhiga marka waxa weya raggaay dadka ciisaha saddex reer lagama qaadayn lacag inaad maqashay mooye xoolan lagama qaadayn ma maqan reerka geda buursi sheekh cali johar ayaa yidhi uma soo taaban kartid reerkayga geda buursi kama qaaday mamaasanna lagama qaado oo mamaasankana way diideen waxaa naga sheekh noomatida kashubay ka yidhaahdeeno mamaasanka xeebta gali adhigaay siyaarada ugurayo waa u diideen oo kama uma u tegeyn reerka yool muuse lafta ashkirka la yidhaa wadaado badan oo qur-aan xafiday lahaynoo wadaadadii baa iskugu tago oo yidhi diintaa taqaana noo akhri kolkaa buu yidhi war siyaaro ashkir kama guraye arrimayga ii daaya oo sheekh muusena ashkir dambe neef xoolaa kama qaadayn muxuu ka qaaday raabtiga walaaldoonka intaa yool muuse ee furabe meelaha degan wixii kale ciise kale dhulkaa degan galbeedka ilaa maantadan bay tagaan adhi kasoo gurtaan waar xoolihiina waxbaa iska siinina odagaa inuu gaalaa inuu muslaha ilaa shaki baa ku jira kolkaa siyaaradiina waxaanu nin sheegaya sixir buu ahaa uuni baabi jiray iska daayaa la yidhi kolkaa raggan mamaasanee shalay dhaaranayaa t v-ga soo fadhiistay ihi sheeradii sheekh muuse joognaa awliyadii baa wax nii sheegtay iyaga dhan baa sixiran dadkayna sixirayaan waa nagala tagale garankana akhtarkaana waxaad leedahay dadka maxidhininaad leedahay sixir baa ku jira maya maya war garanka guba garanka guba sixirkii baa ku jira guba reer jabuuti iska guba garanka maasha allah maasha allah aad iyo aad aad iyo aad ma waan u ducaynaynaa dadka reer galbeed joogana waan u ducaynaynaa wixii aan u qaban karno wixii fikir aan u hayno in waddo loo sameeyo oo cagaf yar loo diro oo maaragtay dariiq ay u furto dadkaasi waddadu ka xidhan tahay baa ugu muhiimsan
إن بيا لا جارسيو إن ماركتي وحي مع سادة أوبا هي هنا أي مجال أوبا هاي دورن دي لوجيو أو يا مهمة أو تل ماركتي لوجيو ماركا إن شاء الله دي وحن لنا هي رقيبة رقيبة قبل كان صومالي ده إيطوبيا أود كوبات نينو قادينا بلغة دي أود دلبات ومدع ونقويين قوانين حيسا مركي هورا بري هورا حتى عادي لوقت جيزي وقدم بينا آدم فارح ويتلين يانو أود بلانو قبل كا صومالي ده ورنبا مدع ونقويين كا آدم فارح واكي أيو قادين كعبادين مالينتي آدم فارح وحاق جرينو كبا أود رونا ده ودريمي واكا اللي يري انتو عاب الله علي ملك اللي يقدروا نيكا نيكا خارجي نينا نكمبا ربحيي او ورديق ري حسنا او جلب كوغاسكا ايو اوغاسكا مقاليدي وردير الدبا او اللين ما يركا ايا مركي دمانا مامول كلا نوغدقاي نيكا نوانين متاهرة ايا ناسريا دي دينا عاقوداشا او رمضا كوركا ايشي كيه تايبا الليرا كوركا قوان كي مدح وينكو ايقانك جيك جيكا تلفون بانو درو والله الله دد وحي الادين dawadna bukaa waxay tiraala ninka madaxweynaha Raysal Sarko igeenka ay wiilkeega dhashay kulkay xanfurta u tagaan wuxuu ka yiraahdaa ay yiraahdeen halka ninka noo shaqo geey halka wax nooga qabo hooyo u sheega anigu uma karayo hooyo u sheega bukayda bay maqlaysa waa kuma qalanaa si fiican kulkay inagana maato hooyo u sheega nin ah iyaa isii matelaya وهذا اللي تا كورك يجيك جيجان اللي يرادي آدم فارح جوغي يقوي كوري مركي يقوط تقال مدعوين حكيوان كوبا أما شغاقلين أما الدنكلا أما كونتراب كوركا ونكابا فولين جري إمي كواحد لعي جيك جيجا نيكا لا يرام عثمان فارح باليلا لانا يستي سنة قنبار باليلا نيكا يواريكا وقوتو وين ورديغا إري حسن وقاسيادو كرنشان كلك أمريكا هو يلا على البون نقضي كلك يدك يستأو تجار أي كونترات نسي لدين أقدر ما الله لي أما نقول الله أبوي له لي كلك يدون يا شقق قفل جيو أما سكول شبلودرو أقدر الله أبوي له أوديسي هو يلا على البين نقطي بمشى ما تنايست بدك أن الجماعة يو نكا وتلاقي قوي أوعس كأيام مشى لو حنتاينو ده isoo ruqulaha imaati kiis dadka ay soo noo markii aadan laga bedelay ay isaga la dhigay aad baan uga wada xadoonay oo waxaan idin nin dhaama oo kartile ninka shalay dirnaba gubay maanta muxuu noo tari wixii maalintii kooyeyne ayaa maanta jiga ka dhacay dadkeenna oo lagu maaday 2000 oo dhalinyaro oo ciiso galbeedka laga qaaday oo leh had difaacan hala tababaro awood buu weeyay inuu hor siiyo oo mushaar siiyo ugeeya galbeedki marka khasaara ma tanays hooyo la hadal aya halkaan naga haysta kulka saaxiiso oo ogaadaan in meesha nima jooge khasaaran joogna ilaahay baan baryayna aadi aad midnimo in anagu waxaan nahay midnimo inaan dadka ku wacyi gelino adduunku waxa weeyaan waa qoysas isla yaala waa diga arkayo madaxweynaha Mareykanka qoyskiisu soo koriyay uu ku dadaalay uu mushaarka siiya uu dharka ka bixiya uu kirada ka bixiya uu uu fasaxa ka bixiya haddana waa adiga arkay adduunkiina madaxweyne wuxuu yahay Mareykankiina madaxweyne marka adduunka lagu sheegay wuxuu waa iyo wadanada iyo dadku waa qoysas isla yaalo marka istaageersi iyo minnimo nin walba qoyskiisa wixii uu qaban karo iyo siduu u horo u marin karo ha u horo u mariyo laakiin minnimadu iyo istaageersigu waa wax muqaddas anagu intaas u maranayna meel kasto la joogo minnimo wixii lagu qaban kari waana qof lagu ma qabanayo marka insha Allah khayru ma rajaynayna waa kawan aad baan ku salaamay hadaan wax kale ku darsaneyn aad baad u mahadsantahay halka shawgana ka wad aad waxaan kaloon reji buti waan ku noqono warinta liilay kani waa hole kani waa horone kani waa reebal kani waa reebal ay inaguna marnaan macarad ku noqonayno marna reebal waa qabiilkaygii maxaa loo taabtaan oranayno aadan balalo aniga dadkii ku xigaana ilaa maanta ma taageersan marka neew qadiyad yeesho isaga baxna jacaylays iyo qabyaalada waxba nooma taraysa midnimada ka weyn sidaa tidhi insha Allah Allahna garab galo waana ku salaamayaa dhammaan dadweynaha waan salaamayaa.
السلام عليكم ورحمة الله. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. آدي آد مخو السلام عليكم. السلام عليكم. كاس عمر بوها أضي عمر ونقل قيب قلي برنامجك ورقف سؤال قبل أضيك دقي هدو جيرو سوق بصدو هديك لوان سوق بقبيني يا أنو قلت وحكا بضانون هايو ما هايو ور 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 لي ما وضاي نادي بكو جوغايا ور ما وضاي نو وحويان وحو ماشا وحو باهنتاي نين وحو باهنتاي إني كقوناشو قديد كديرناشو بايد بايدو ما باهنه وحو باهنتاي إن مركا ورلي ما وضاي نون ما وضاي بل هداد وحقفكي فكر هايو هداد وحمهيما هذا هيسيدو تكالي سوق بصو هدي كلانا وايدي السلامة يا مالي وعنو ونكسن انتا ومانو سوق غلي بل انا وحكالي فينو ونراهنو ورحقانو سعونا وحقاكا سعونا انتا سويان قفنا ما افلقادين ايو قفنا ما يسايو قفنا منع ايو قفنا كوبدقين ايو لباتادو قف ايما كاي كود عذايا كواي هرو هايسات انتا بواي هايسات لكن حال بالو بهاي اللو مباهنو انا يقول ده عذايا ريبا لا يقاد جيراون مالي والبن هلا صفرسان اللو مباهنو وحلو بهاي حال لقاقا وده بدبادو لباتادا او لقاقا قدبو مركا حال بالو بهاي هاي حال كينا هادي ياد سوق بسو هاي السلام عليكم. عليكم السلام. هاي كوسو عضون عس ما كجر تامي سوق بحلي ما كجر هاي كوسو ما الهرت السؤال بدوني هنا نبوتي هاي سؤال شو وحا فهم لا يحي ها وان محا اسعوتين او قايلينيشن او حالها يا every activist او ما تتحل ماشا مالكس دا تي في كسي صوفر ستاهلا ما وحا اسعوتين دل انا بدبادسين با اسعوتين مسوحة دونيشن personal agenda adigi wixii kugu dhacay ama wixii gnaadeerka lagu sameeyay ama wixii walaalka lagu sameeyay ina ugu soo argoosis uga soo argoosatiin ayaa u socotiin for example abdu adeerka director aha directorku ka eriyay oo laga fiisiyay oo precaise baa laga dhigay oo aqalkii baa laga saaray ama meel baa la xiray ama waa la bahdilay ama si baa loo galay ma sidaa u socotiin mise waxa u socotiin dal badbaadis ina dal badbaadisi ummad ina badbaadisi talabada aad noonaya warrakiinan anigu horta anigu waxa ka yaabsan aan geysoweyn oo socda maanta dagaalka igu socda waa arkaya dhinac kasti ayuu dagaal igu socdaa dhulkeygii baa dagaal lagu wadaa xeerkeygii baa dagaal lagu wadaa ugaaskeygii baa dagaal lagu wadaa inaan la kala cabsoon war runtan wax fiican wax kasurinta inala ku sheega soo ma waa kasi dagaal maanta ciise ahaan hadda dhulkeegi dagaal baygu socdo boqol kun oo maanta weligii ciise siduu maxaa la yidhaahdaa u nuqon maxaa la yidhaahdaa qaxooti nuqon baa qaxooti noqday laba dhulkeegi waa aadad xeerkeegi waa labada weli waxa anaku weligeed intaa maqlayn adeeradeyniyo turkiin adeeryaashin aabayaashin waxay maqlin baa soo baxay saddex ugaaskeegii ku sibnaaba dagaal iguga socotino dagaal laigu wadaay ugaaskiina waa kan ugaaskuwaa waxaan laigu wasda marka saddexday ciise ka sinaaba dagaal laigu wada marka aniga waxa ii haray oo ka ala la aamusa iska yar anu haddeeto barnaamijyadaas soo samaynayo wuxuu noqonaya barnaamijyo ragga doonaya inay baabiyaan turki oo magacyaashooda kala qaadqaada ciise inay kala qaadqaadaan raba dagaalba doona weerar inay ku qaado hirdatin waxaa jira misal saddexda dagaal bay ku socda dhulkeegii xeerkeegii saa kugu shaa anu waxaan fahmi laayahay ma waxaa wadiinu ajandaaga rbb wato ama circle of rbb unbaa lagu diri misa intaa xaggaa joogsatiin baa uma dambidaynaysin oo dalka badbaadinaysa taa waa kow laba weligiin ragga maxaa la yidhaahdaa activisyaasha ee meel kasi jooga war weligiin ma soo aragtay nolosha duwuud waxay ka dhigan tahay laakin markaa kuleeyahay nolosha duwuud waxay ka dhigan tahay markaa kuleeyahay weligaa shoomeer ma ahayd weligaa bil maxaa la yidhaahdaa bil maxaa la yidhaahdaa bildas blatrig ma ahayd markii dhulku maxaa la yidhaahdaa kugu xumaato maxaa la yidhaahdaa aragtid kuleyl markaa aragti weligaa dad war waxaa jira dad cankaaya dad busta qoystaa jira adi weliga ma aragtataa xaggan waxa la fadhida waa revenge waxaa doonaysa war addaa revenge doonaysa afartaa raga meeshaa jooga revenge ku ahaw laakiin turkiya inta u yimid kala jadubin aniga sad war waxa noo kala shidmatal inaa badbaadisin baa doonaysa mise revenge waa socoti
ما السؤال بعد ودي سوى حتيري ما ضل بعدين أبد بعد يصير بتين حق ما مسلمين بانين كيسو مشوا جوا سؤال شو هرس السوسة ما هين ما من بعد نكي وحلوش ما يودانا يعرقوس وضع ما يدري ماش كل سؤال شو اسمه شو هو تعال أنا كبوا صور دقي هرتابا كهلا دي كل كده بات صور شانو ملين هذا الكمان شو هنكون فريدا ما أنت تاسه هيد سؤال شو اسمه أنا كل اللي كاجمة جوابة يدك كورني كل جوابة مهمة شعب كريج بوتين وكل جوابه and قفكم عارض كي مبدئ إيسو مبادئ وأمسين هاي يينو واحد بدلو يينو واحد باديو مسو معارض كوا حوين قفك فهمي جيسه كده حجرا دولدة أيو ربعينو بريسك أو بس لا يو أو يراه والله معارض ما لنا هدين فلا تابت معارض كي يجي بكعي ما يتابو ماشة معارض نمدي سو تايو جوجا أو ما لنا تلا تابتنا دو بكعة نكيد لا بريسك دولدة معارض عنا يي هنتي دولدة كده حجري مركا أنت أسمعش واي تالا جواب تأكلي جي ما تالا وما ضيعوا تالا اكتيفيسية دورنا بيو تالا and تاني كل شيء جيسي ندربات هنا يجرتو ومال والبا يدنا والبا يا واحد كان لسه ده دقن تاي ده حير تاي ده يجريتان تاي ده هو جالس تاي دربات هنا يكوس وفضل له هاي أو حد ما لقها كل جرتي ده واحد كان قرصان وعد كان قرصان مجرتو لكن دربتو إنك أنا جو واحد عن إني أربان سكو خلاص سنة أنت كصح صحبان سكونا waxa suuq khilaafsan ee dhibaatada galbeed umbaan ka hagaajinaynaayo kolkan galbeed ka hagaajino umbaan xagan soo laami doonaay galbeed uu noodaayaad leedahay marka waxaan aniguna ku leeyahay wardabka galbeed ka socda halka laga diray dabka marka la baqtiinayo wali ma aragtay sida loo baqtiyo oo tababarka ma qaadatay dabka ma waxa la baqtiyaa xag madusha laga baqtiyaa muhoosta laga baqtiyaa wali shidaal la gubtay ma aragtay dabku waxa laga baqtiyaa halka uu ka soo baxayo يا لقى بختي يا ولقى قبل أبا مركز دب كان جب عيسى كوس عليه شيء جيسي إيه هدو قلبيت جوجو هدو صومالي لين جوجو هدو جيبوتي جوجو دب كوس عدي عيسى وح وقبل أبا ماي وجبوتي مركز أنا جو حن قباه ده رأي جاي كود الصدو دب كائن لقى بختي أو ماشى أو كسب بحيو لقى بختي أو لقبته أنت هسه كود درسنا يا ها وقت ما يبغى في أنت أنا واحد واحد قرر له جاي دب كم واحد بختينا يا أمين أنا وفهم لا يصير شيء. طبق واحد بختينا يا منين فوق سنير سوء هالجري ما بختينا يا طبقة أو مركي كلا عشان اللي بده جو توم ما دي لقشري. أي طب بختين كرا بس واحد بختين كرا نين من ما تعل ومحل إذا هدا سوء أركي مراش واحد كده جدا هسوده. وري ما تيجوا بيا. من نما من نما من نما هذا ها من نما وحويين هذا الكمهيم كيسون بامهيم من نما لأن تد عد وح قبان كرتي مجرتو عد عن أوران كرو أنا كاس كفلان تدبا مرد ويدتبا استجابي جرو وروان بدنها ورلعق بانا السنة ورسياسين بانلنا ور أنا كاب بدل إن دولة ده بحشو مر مر بهال كان اللي قاعد ور أنا من أول بميل بين اللي قاعد مر كاو حويان أنا كأنا با سياسين أنا كأنا با معارض أنا كأنا با واحد من أول بميل بين اللي قاعد لكن وحن أنا قبا من نمو لأن تد وحبا لبدلي كريمايا وحنا لقبان كريمايا انت هم مغورني واجي ابا ما ستاي تام من نمر وابني مي اكزاكتلي that's the point that's the point لكن مركا انو كلا عداتا كلي جاي وحبا كو دعين يس وحبا كو سو سمي رجل يس دا اتقاير كابي كاربي بل يس لكن رجل دي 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 ادي war wax weey garanka aqtar keen gashanay ya dermed maqleysa garankaas baan gashaday anuu hadaan wax iga siina kullay waxan ku dhig dadka uma la mid ah dadka reer Djibouti ee marta ila meereysada ku jiro een waxan ku dhig ila meereysaduna way badan tahay oo qof mucaarada oo wax arkaysa nin muhaafido shaqadii laga eriyay uu shafka u tumanaya wax arkaysa ku muhaafido oo muhaafid warigii ba hayo gabadh reer kooga aan ba wiil yar oo reer kooga oo shaqadii laga eriyay aan ba la xiray uu oon maarif dawladdii dhinareed baa kulli cala qaashaya marka wuxuu way la meereysay weeyaanay mal ilaahay jahan ajaa anu mandelo shalay kabbalo waxa isri every single activist ismoogo laakiin ismoogo inuu isma'ilu shaqay ismoogo dhigba aad dog ma qaato laakiin ismoogo inuu isma'ilu shaqay laakiin indirectly wuxuu shaqayay bb indirectly RBB the circle of RBB ma la wada jiraa waxay wadno shaqadii wadno waa shaqadii RBB inaa ciisa kala saarno inaa ciisa isheerino inaa dad qabiil dad asliga diino qabiil dan oo
وحلينا أفلاجاتنا إن أتقع كلا سسرنا إن مكي سرق كأر بيبي ذا كبحة ضان إنه يسوع قب تفرت الجولة تقول الجولة أنا هني واقع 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 شكله يبلغ شكله سامو بعد في وحروس لا يحسمين هي واقع ركض جنب كتلة إن سرق كأر بيبي ذا لقبه هو الذي تني هاي شكله إنا لوك لوك ها وسو جبجبين يا هدي ما شاء الله ان انت سينا كسو جبجبين ربا ان شاء الله وانه ويكند جا يبلو حسوا كردا انا انت بدن مدل فردي بالك او الى مريسة انا بس لح الشوضة وحن شيقو يا وحن مدل الله صهر فريستو يا بندر ويا وحن الى مريسة كل بريبا دوست ان ما شاء الله ما سوق لي كرين مركا ان شاء الله بلوحي ان كان لي كرن يا وحن فلقاي كرن يا فلقاينا وأكوان السلام يا ولكن ميجل ماندل جيبوتي آدي